nooga fadhinaa inuu soo cadeeyo xafiiska kirada looga saaray wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Xaleel, oo weheliyo maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashib Barkhadle, ayaa shir jaraa'id ku qabtay isla xafiiska, iyaguna ka jawaabay eedeymo uu dhawaan u soo jeediyey Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, isla markaasina ka soo baxay gobolka Awdal. Anigoo ay sidduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan maanta xafiiskayga ku qabanayaa shir jaraa'id aniga iyo maamulaha wasaaraddu. Shirka jaraa'id aan kaga jawaabayno aflagaado xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uu la yimiday xafiiska wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, isagoo xildhibaanku aan waxba reeban oo meel walba maray, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirro tahay, hadday bara saabka gobolka tahay, iyo haddii wasaaraddu u fadhaxday ay tahay, dhinac walba u socday. Waxaan leeyahay xildhibaanka wixii loo doortay waxaa mahayn. Xildhibaanku wuxuu matalayay shacabiga Soomaaliland oo dhan, ka Hargeysa iyo ka Ceergaabo iyo ka Booraba intaba wuxuu u dhaartay inuu u shaqeynayo uu ugu shaqeynayo si daacadnimo ah, xilkasnimo ah oo aqoonle. Hadalladiisa markaad u fiirsato, xildhibaanka ma aha kuwo xilkasnimo leh, ma aha kuwo wadaninimo leh. Xildhibaanka waxaan u malaynayaa isagoo oon shaqadii loo igmaday ama loo doortay intaanu baran iyuu ka horreysiiyey shaqadii qabashadeedii. Xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu yidhi qabyaaladii baa badatay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa fadhiid oo ma shaqeynayo. Madaxweynuhu hadduu fadhiid yahay, isagu ma yimaadeen halkan. Inuu yimaado waxa keentay shaqooyinka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu sheegay in xafiiska wasaaradda ganacsiga ay ku leedahay gobolka, isagoo markii ugu horreysay aanay ahayn ee mar horena sheegtay inuu yahay kormeer, kormeerna aan sharci u lahayn, iyada oo aan golaha wakiiladu soo saarin guddi hoosaadyadii goluhu lahaa. Sharcina aan u lahayn inuu keligii kormeer iyaan marayaa uu yidhaa kormeerka waxa gobolka ka mas-uula barasaaba jooga. Barasaabka in kasta oo gobolka kormeer u timaada, barasaabka ay soo martaa kadibna barasaabka loo soo gudbiyo anagu hoos tagnaa oo madaxweynihii gobolka muusoo marin institutionadii sharciga u lahaa ee gobolka. Golihii wakiiladana ma ogidii inuu golaha wakiilada matelayo oo ay u soo dirteen gudoomiyaha golaha wakiilada inuu raalli ku leeyahay sharci darradan xildhibaanku ku socdo. Wuxuu yidhi xildhibaanku xafiiska wasaaradda ganacsiga waxaa lagu yeeshay kiro, waxaa looga saaray xafiiskii. Mana jirto wasaaraddu waxay ku jirtay markii hore xafiis hore, xafiiskii hore ayaa ku yaraaday. Sidaa darteed waxaan u soo guurnay compound ka weyn oo ku filaada xafiisyadayadii. Markii aan marka hore ka weynay meelahan suuqa ku taala, meel ku filata, waxay nagu kaliftay in aan kareysano laba qol oo suuqa ku yaalay oo location ahaan ku habboona wasaaradda. Markii aan nagu yaraatay ayaan kareysanay helay guri kale oo u dhow oon ku filan xafiisyadii wasaaradda. Sidaasaan xafiiska uga soo guurnay. Wax kira ah oo cid lagu yeeshay iyo wax looga saaray wasaaraddana ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa inuu been abuur cad xildhibaanku miidiyaha ka sheegay. Arrintaasina toon ka hadhayna maaha, waxaan la tegaynaa hay-adaha sharciga u leh, iyaan kaga dacwoonaynaa xildhibaanka. Waxaan uga fadhinaa inuu soo cadeeyo xafiiska kirada looga saaray wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii 8-aad 2021.
halka xafiiska si wadajir waxaan ugu qabanaynaa aniga iyo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska iyo anigo ah maamulaha wasaaradda ganacsiga shir jaraa'id oo run ahaantii ku aadan jawaab ah xildhibaan axmed yaasiin dhigan oo warar beer abuur ah oo sal iyo raad tuuna lahayn baraha bulshada mariyey 17-kii bisha horey 9-kii bisha 8-aadna usoo booqday wasaaraddayadan oo indhaindhayn iyo kormeer uga socday oo weliba kormeerkaas aan mid sharci waafaqsan u lahayn meelo uu soo marin jirin mid isku soo dhacan bay ahayd xildhibaanka waxa leeyahay xildhibaan wararka lagu sheegayo ama warka markaas soo maqasho waa la iska calaliyaa ama waa la iska xiraa waxna la ogaadaa runnimadiisa halka runtiisu tahay ayaa la ogaadaa warka lagu sheegay ee lagu yiri innamadaasi ama wasaaraddaasi waxay ku jirtaa kiro kiradiina waa lagu yeeshay xafiiskiina waa laga saaray oo diin ahaanba lagu yeeshay weliba adigoo yiri sidaan aaminsanahay waxa lagu yeeshay kiro hadalka saasaad u dhigtay si aad aaminsan tahay xildhibaan runtu ma dhowaa runna ma noqon karto waayo aad aaminsan runtu waxa weeye inaad soo ogaato ood baadho ood indhaindhayso ood runta markaas soo aagto aad ogaato aad baraha bulsha la soo warfariisato taasna waan kugu dhaleecaynaa xildhibaan wixii lagu doortay ma ahayn been ummaddu kuma dooran run baa lagu doortay runta inaad ummadda u sheegtaa muhiimka ahayd haddaan runta sheega oo qoon macnaa inaad runta barato ood deedhasay run tahay aad ummadda la wadaagta ayaa fiicnayd aadma qurux badnaan lahayd haddii aan ka hadlo wasaaradda dhaleecaynta usoo jeedisay ee gobolka iyo heer qaranba wasaaraddu way ka eed laadahay wasaaradda dhexe uu maamulo wasiir saajin oo ruhaantii haddii ay tahay xafiis qalabaysan hadday tahay gawaaridii lagu shaqo tegay haddii ay tahay maxay ahayd guna xafiiseedkii iyo hadday tahay guna howleedkiiba wasaaraddaas waa noo hagar baxday gobolka waa u hagar baxday annaguna sidii qaranku noo igmaday baan ugu shaqaynaa ilihii dakhliga ay ka hoyanayaan sidii loogu talagalay baan uga shaqaynaa xisaabxidhiyada waan u gudbinaa si fiican wada shaqey fiican ma naga dhexaysa wasaaraddaas wax dhaleecayn ah uma qalanto wixii loogu imadayna way noo haysaa xildhiba waxaan ku leeyahay runta usoo noqo ummadan runta u sheeg sayda ay waxu jiraana gobolka ugu horan xafiiska soo booqatay xafiiska shaqeynaya timiday oo si fiican u shaqeynaya kaa horeyn kirada uga soo baxnayna uu nagu yaraaday oo spacekaa sidiis yar ahaa iminkana meel ka ballaaran oo xafiisyada qaasan u soo wareegnay xildhibaan waxaan ku oran lahaa markaad war sheegayso inkastoo degdeg badan kugu jiro oo halka siyaasada aad ugu degdegayso degenaan siyaasada kuwa soco wixii run ah ummadda la wadaag shucuf cishqi magaalada buurama ee xarunta gobolka hawdal